بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. قلها وسجدة جمهورية الصومال الآن فدي أنا عادي أهين أو يا شيء ما أنت واي بيش كوباد أي صدحت هاي الله بكون يا فري الله باطن أو شو قدو مني كسمها ملحوينة جمهورية الصومال الآن لمرك أنا أهم ملحوينة كحجين كجمهورية الصومال الآن مدني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلين وحو كلها وسيرة فرد ياك سوا ساري قضى بدن كلها وسيرة مركو أركيد السور كتشموريد السمال الآن قضى بكيس الكوباد فرغدي سكوباد وقود لغن دلكي محمية داها لحي الله تنكي تشون كون يسكال بغوية لحي تنكي قبل نمالي سكتاتي بغرتوية دي انجريسكا iyo wagooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland lana oran jiray maxmiyadda Somaliland, Somaliland Protectorate. Kuna biiray Soomaaliya 1 July 1906 si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic. Kalana soo noqday go'aankii kulan soo noqday go'aankii shirweynaha beelaha Soomaaliland ee ka dhacay Burco 27 April ilaa 15 May 1999. Waxa uu dalkaas noqday si waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qaranimadiisa kuna magacaaban Jamhuuriyadda Soomaaliland. دستور كاس أو مدر هير سومالي لان كوبية سدن في مي لبكون إيه كودي وقعدي أفتي دويني أو بغل كيبا سياشان يتا دبين كبادن وكو أقبالي مركو أركي قولها وسيجدو وضب كالبية تونادة دستور كتبوري دي سومالي لان فرغديس السدحاد كاسي أو ديغي إن حكومة دو يوادو لدهي إن إيقعان تكو هايسو هنتي ده مجرد أن يكون هناك أي كرتو كرايسن كرتو ويضلك كرتو أما كوسة ما يسوى أنت داس تصرف كاستا أو شرعي ودغي مركو أركي فإذا كنت أريد السمال الآن هشيس كاس ay kamid ka yihiin aqoonsi caalami ah oo ay ka helo bulshada caalamka aqoonsigaas oo aynu raadinaynay 72 sanadood ee la soo dhaafay marka faa'iidooyin dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid amni dhammaan ba heshiiskaas ay ugu jirto Jamhuuriyadda Soomaaliland kulaha wasiiradu arrimaha kor ka xusan markuu arkay waxa uu go'aamiyay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay una soo dhaweynayaa heshiiska is-afkarad Memorandum of Understanding ee kowdii bishii koowaad 2024 ku dhexmaray magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali heshiiskaas oo ah guul taariikhi ah oo soo hoyatay labada dal iyo labada shacab iyo shacabka ku nool geeska Afrika. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mahadcelinayaa dowladda federaalka ah Itoobiya oo noqonaysa dalkii u horreeyay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu bulshada caalamka u cadeynayaa in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay si buuxda u maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirka, heshiisyadana u geli karto una la geli karto cid kasta oo ay aragto danta qaranka, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 12-aad farqadiisa 3-aad iyo shuruucda caalamiga ah. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si cad u cambaareynayaa hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya kuwaas oo ku saabsan heshiiska safarada dhexmaray Itoobiya iyo
جمهوريه الصومالان هي دوله فدرالك ايتوبيا وحاول قوله سي ادق او باقيا دوله الصوماليا اني كوانتودو فعلاداس او انو ارغنو اني وحيله كتهي نبدليدا جيسكا افريكا كلها وسيرده كلها وسيرده وحي بشده عالمك او باقيا ان دواقيده كيمانيا صوماليا وكسو هرجيدا دمان هشيسيدي اي هورا او غارين جمهوريه الصوماليلان هي دوله الصوماليا او كلا اها هشيسكي كدعي انكارا تركيا ابريل 2012كي هشيسكي لندن كدعي جون 2012كي هشيسكي مر لباد انكارا كدعي 2013كي هشيسكي اسطنبول جولاي كدعي 2013كي heshiiskii kale ee Istanbul ka dhacay January 2014kii heshiiskii Djibouti ka dhacay December 2014 heshiiskii Istanbul ka dhacay bishii March 2015 heshiiskii kale ee Ankara ka dhacay bishii April 2016 heshiiskii Djibouti ka dhacay June 2020 iyo heshiiskii u dambeeyay ee bishii December 2023 ka dhacay dalka Djibouti kuwaas dhammaantood waxay dhigayeen inaan la carqaladeynin heshiisyada ku saabsan maalgashiga horumarinta dhaqaale deeqaha caalamiga dhammaan si badheera ayay baaqyada ay soo saarayaan u jibinayaan golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso ama ka hortimaado heshiiska safgarada dhexmaray dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda federaalka Itoobiya kowdii bishii 1aad 2024 idii isku dayda inay heshiiskaas carqaladeyso iyana waxaa laga qaadi doonaa talaabo ku haboon golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dawladaha caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland si la mid ah sida ay yeeshay dawladda federaalka ee Itoobiya aqoonsigaas caalamiga ah ee Soomaaliland ka hesho waxa uu golaha wasiiradu u arkaa inay geeska Afrika iyo Afrikaba dan weyn ay ugu jirto mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyadeed golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ugu dambeyntii shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadinayaa sida ay u soo dhaweeyeen heshiiskaas afgarad ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Itoobiya waxaan u golaha ugu baaqayaa in shacabku midnimada uu muujiyay hore ugu sii maro dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo wax u dhimaysa horumarka dalkeenna Soomaaliland kana feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dawladaha dawladda Soomaaliya iyo cid kastoo cadow ku ah jamhuuriyadda Soomaaliland hadalladaas aad maqlaysiin waxaa ka mid ahaa dawladda Soomaaliya ka soo yeedhayay qaar ilaahay waxaanu dhex gelaynaa oo saxaafadda Soomaaliland iyo bahda dhaqanka si aanu khalkhal ugu furno hadallada ay noola bareereen ee arkayseen ee aanay qarsanaynin shacabka Soomaaliland ka soo ha ka feejignaadaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.